magaalada Samareeb waxaynu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan shirkii shanta maalmood ka socday magaaladan ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda federaalka. Shirku wuu soo gebagaboobay saacadahan hadda aan idinla hadlayo wax yar ka hor. Shirka oo bilaabmay madaxdu yimaadeen kowdii bisha Isniintii, salaasadii, arbacadii, toosu bilaabmay khamiistii iyo jimcihiiba soconayay, maalin iyo habeenna soconayay, subax, duhur, gelinka dambe, habeen, saq dhexe, intaba soconayay ayaanu caawa gabagabadiisii joognaa. Ajendaha shirku wuxuu ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 hadallo iyo wax ka soo noqday shirkaa 17-kii Sebtembar ee lagu gaamiyey doorashada 2021. Madaxdii codsatay in shir dambe la isugu yimaado iyo taladii go'aankii madaxweynaha in shir la qabto ayuu ka dhashay shirkan. Saddex ajende oo laga soo dheegay 17-kii Sebtembar ayaa u ahaa laf dhabar shirkan Samareeb. Wuxuu ahaa ka koowaad arrinta guddiyadii doorashooyinka oo xubnaha ka mid ah dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan. Arrinta aad baa looga dooday. Heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaa ku xusan qofka noqonaya xubin commission inaanu ku jirin siyaasadda, da'diisa ku xusnayd iyo inaanu ku jirin siyaasadda, laakiin kuma jirin shaqaale rayid, iyadoo la xeerinayo isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, lana rabo in doorashadu qabsoomidda doorashada la dardargeliyo. Madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa ay ogolaadeen in ciddii wax ka qabta guddiyada doorashooyinku ay u furan tahay oo ay keeni karaan oo ay oran karaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaabilsan guddiyada xubintan. Waxaanu ku eedeynaynaa waxaa lagaga bedelo ama waxaas aanu aaminsannahay, taasoo laysla qaatay xafiiska ra-iisul wasaaruhu arrinta inuu maamulo. Ciddii xubin commission ay wax ka soo noqdaanba wax la turxaan saaro oo wax laga qabto iyadoo aan gar loogu lahayn, oo aanay heshiiskii hore ku jirin. Haddana xukuumaddu waxay qabashay qofkii commission ah ee laga keeno cabasho ama dhexdhexaadnimadiisa laga keeno su-aal inuu ciidan yahay iyo inuu shaqaale yahay, in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay keenaan.